madaxa xafiiska isgaarsiinta dowladda ee deegaanka cafarta ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanu sheegay in ciidamada TPLF ay dagaal ku soo qaadeen deegaanka cafarta islamarkaana ay qabsadeen 3 degmo. Axmed Kolaynta ayaa wuxuu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xoogaga TPLF kacdoonka ka wada dagaalka dhinaca Itoobiya inay 3 degmo ay ku soo qaadeen weeraro ay u adeegsanayeen hubka culus. Dagaal toddobaadkii hore ka dhacay xadka ay wadaagaan deegaanadaasi Tigreega iyo Cafarta ayaa labada dhinac midba midka kale ku eedeeyey inuu dagaalka isagu bilaabay. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska isgaarsiinta dowladda ee deegaanka Cafarta waxaa lagu sheegay in ciidamada TPLF dagaalka ku soo qaadeen islamarkaana ay qabsadeen degmooyinka Aboola, Magaale iyo sidoo kale Braxle. Dagaalka TPLF ay ku soo qaadeen deegaanka Cafarta wuxuu ku tilmaamay mid ay uga gol leeyihiin inay aargoosi sameeyaan maadaama TPLF lagu jabiyey dagaalkii u dambeeyey ee laga saaray degmooyinka ay ka qabsadeen deegaanka Cafarta. TPLF dhankooda waxay sheegeen ciidamada deegaanka Cafartu inay dagaalka iyagu soo qaadeen si ay u carqaladeeyaan howlaha gargaarka binaadanimo ee Tigreega uga yimaada dhinaca deegaanka Cafarta. TPLF waxay ciidamada Eritrea sidoo kale iyo kuwa deegaanka Cafarta ay ku eedeeyeen aagga Aboola inay ku soo qaadeen dagaal qorshaysan, iyagoo dowladda dhexana ku eedeeyey dagaalka inay iyadu ka dambeyso si loo joojiyo gargaarka binaadanimo ee deegaanka Tigreega loo wado. Axmed waxaa kaloo uu sheegay degmooyinka ay TPLF dagaalka ku qabsadeen oo ku teedsan xadka ay Tigreega la wadaagaan inay dad badan ku barakaceen dagaalkan ay geysteen islamarkaana dhibaato la xalle. Wuxuuna sidoo kale sheegay dagaalka cusub ee TPLF ku soo qaadeen deegaanka Cafarta inuu hor istaagay dadaal ay dowladda deegaanka Cafarta ugu jirtay inay deegaanadii ay kasoo barakaceen dib ugu celiso kumanaan shacab ah oo ay dagaaladu barakiciyeen. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee dagaalkan cusub u geystay shacabka ku nool 3 degmo ee TPLF qabsadeen maadaama uu dagaalku uu weli socdo. Madaxa xafiiska isgaarsiinta dowladda ee deegaanka Cafarta waxa uu sheegay xoogga TPLF markii ay qabsadeen 3 degmo inay degmooyinkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda dhexe. Deegaanka Cafarta dagaal sal ballaadhan ayaa lagu soo qaaday qaranimada dalka, khatar ayaa soo food saartay. Dowladdu waa inay ilaalisaa amniga shacabka, sidaa darteed dowladda dhexe waxaa looga baahan yahay tallaabo kasta oo suurtagal ah inay qaado, ayaa uu yidhi Axmed Kolaynta. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.